kulantuwaxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada halkaan iga daawanaysaan waa Horsocod Media aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa falanqaynta fanka aan ku soo qaadan doono fanaanka weyn ee Maxamed EK oo dhowaanihii ugu dambeeyey lagu heystay hadal ka soo yeeri go'an. Hadalkaasi oo haddii ee Soomaali aqoonsato Soomaaliland ictiraaf ay siiso qaraxii dhibaato weyn ee ka bixi doonta, laakiin haddii aqoonsan waa si Soomaaliland qaraxii dhibaato weyn ee ku jiraysaa ayaa hadalkaasi raaligelin buuxda ka bixiyey fanaanka Maxamed PK ayaa ku soo qaadan doona safarka uu ku tagi doono magaalada Muqdisho iyo show uu ballan qaaday inuu ku qaban doono magaalada Muqdisho. Waxaa ballanteen ahayd inaan noqono dhexdhexaad. Wanaagga uu qabtay Maxamed PK waa in aan soo bandhignaa, qaladka uu sameeyey waa in aan soo bandhignaa. Horey waxaan soo bandhignay qaladaadkii uu sameeyey Maxamed PK, haatana waxaa ku qasbanahay inaan soo gudbino wanaagga uu qabtay fanaanka Maxamed PK. Mar walba waxaa u taaganahay inaan noqono dhexdhexaad. Fadlan waxaa si sharaf leh idan kocodsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, gabalalkana furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey aan soo gudbinay xogaha aan baahino. waan ku mahadsantihiin daawashada aad daawanayseen. muuqaalkana laag saara. soo laabasho wanaagsan. fanaanka weyn Maxamed Saciid PK ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray dhammaanihii ugu dambeeyey oo ahaa haddii Soomaaliya aqoonsato Soomaaliland qaraxa weyn ee ka bixisa, laakiin haddii aqoonsan waase qaraxa weyn ee ku jirisa. hadalkaasi ayaa noqday hadal ka neexiyey qof walba oo Soomaali ah, waxaana aada ugu xumaaday badanka dadka ku xumaaday ayaa ahaayeen dadka ka soo jeeda Soomaaliland oo ugu soo horjeesay hadalka ka soo yeeray Maxamed PK ah hadal aad loogu naxo. Maxamed PK ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey, wuxuuna shacabka Soomaalida meel walba ay joogaan ku codsaday inay ka aqbalaan raaligelinta uu soo bandhigay. wuxuu yiri Maxamed PK, qalad ayaa iga dhacay ee shacabkii, waxaan ka codsanayaa in aan raaligelin buuxda ka bixiyo hadalkii foosh xuma ee iga soo yeeray. mar dambe siyaasad dambe layguma oga, ayuu yiri Maxamed PK. ukiyaalihii greenka ahaa ee igu jiray waan iska saaray. wuxuuna kale sheegay in uu gashtay ukiyaalo buluug ah oo kala jeedo calanka Soomaaliya. hadalka uu yiri Maxamed PK waxaa ka mid ahaa, maanta laga bilaabo muraayadii ukiyaalihii greenka ahaa waxaan iska saaray Soomaaliya oo dhan, waan ka raaligelinayaa qaladkaygii, waan qaatay Muqdishii shacabka ku dhaqan laba goor baan raaligelinayaa, anigii siyaasadda fanka ayaa iskaaga dhexgalay siyaasadda igu qaban maayo, ayuu yiri fanaanka Maxamed PK. safarkayga ugu horeeya markaan iminka soo noqdo Muqdisho ayaan tagayaa, meel kasta oo Soomaali leedahay baan tagayaa, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, Muqdisho aad ayaan ugu jeclahay, ayuu yiri fanaanka Maxamed PK. waxa uu kale oo ballanqaad buuxda bixiyey in uu showgiisa ugu horeeyo uu ku qaban doono magaalada Muqdisho uu ku caawin doono dadkii lagu laayay qaraxii ka dhacay X Control Afgooye ee maalintii Sabtiga ahayd. lacagaha shugaas laga qabta ayuu ballanqaaday in uu koyo oo siin doono dadkii lagu laayay ee qaraxaasi. fanaanka Maxamed PK ayaa lagu wadaa inuu yimaado magaalada Muqdisho bisha January, sida ee inoo sheegeen dad ka agdhow fanaanka Maxamed PK. Maxamed PK ayaa laba qalad ka galay ee dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. qaladkii hore ahaa uu ka galay shacabka reer Muqdisho ayaa ahaa Muqdisho waxaa iga badan oo yiri shacabka Hargeysa siiyaan 2000 shilin Soomaali ah. qaladkaasna wuu ka raaligelin buuxda ayuu ka bixiyey fanaanka Maxamed PK. waxaa kaloo aada ugu xumaaday arrinta ka soo yeertay fanaanka Maxamed PK. qoyskiisa walaalihiisa ayaa aada ugu carooday qaladkaasi. sanadkii hadda dhammaanaya ee 2019 waxaa dhacay dhacdooyin la yaab leh oo qof walba ee la yaabeen. dhacdooyinkaasna waxaa ka mid ahaa oo social media ee lagu faafiyey fanaanada Nasteex Indho oo ayadana muuqaal ayadoo qaybteeda hore qaawan yihiin lagu faafiyey oo baraha bulshada aada u qabsaday muuqaalkaasi. waxaa kala jiray ee DJ Swear oo asagana laga duway muuqaal asagoo
xubintiisa taranka uu gacanta ku haysto. Laakiin arintan ayaa ku tilmaamay DJ Swart inuu yahay video shop, laakiin video shop ma ahayn, waa arin sax ahayd, laakiin ciibtiisa ayuu ku qarsanayay DJ Swart. Laakiin dad badan ayaa ku difaacay inuu ahaa video shop, laakiin qofka aqliga leh uu yaqaano video shopka ama editing-ka inuu yahay mid sax ah wuu fahmi karaa. Waxaa kaloo jiray dhacdooyin lala yaabo watii ula yaabkoodna ay ahayd fanaanada deeqa afro markay tiraahday haddii aan dhito geed hala saaro. Arintan ayaa noqotay arin lala yaabo, waxaana arintaasi ka hadlay culimmada Soomaaliyeed, waxayna ku tilmaamay inay jaahilnimo iyo doqonnimo ay ka tahay fanaanada deeqa afro. Fanaanadan deeq afra ayaa sameysay sanadkii sii dhammaanayay 2019, arrin kaloo aada u fulxumadneed, waxayna soo qaabisay qaybteeda hore ee soo durotay markii muuqaalada heeseeda hoos u dhaceen, waxayna ku raadinaysay views markii dambe waa laga saaray muuqaalkaasna waxay ka bixisay raaligelin buuxda. Fanaanka Qamar Suugaani ayaa xasan lagu sameeyey dhacdooyin kale la yaabka badneed oo ahaa in intay gabar soo wacday tiraahdo Qamar Suugaani ur baan ku leeyahay, waa arin laga soo shaqeeyay ka soo shaqeeyeen fanaaniinka agdhow fanaanka Qamar Suugaani. Qamar Suugaani waxaa kaloo qabsatay xaaskiisa Ubaad Aragsan asagoo qaba ay ninkale sii guursatay, waana dhacdooyin lala yaabo. Waxaa kaloo jiray fanaanka Maxamed Biikii oo dhiyay 2 dhacda ah sanadka sii dhammaanayay 2019, ayadana social media oo aada u qabsatay oo ahaa markuu yiraahday Muqdisho Marwe Hargeysa ayaa 2019 ayaa igu badan. Arintan ayaa qabsatay social media, waxaana aada ugu xumaaday qof walba oo Soomaali ah. Iyo dhacdada labaad ayaa dhacdadii maalin dhaweed uu ku hadlay, hadalkaasi ayaa noqday hadal ay aada ugu xumaadeen bulshada Soomaaliyeed, xataa waxaa ku xumaaday qoyskiisa iyo Soomaaliland oo asaga ka soo jeeda fanaanka Maxamed Biikii, ayaana raaligelin buuxda ka bixiyay habeenkii xalay. Waxaa kala jira dhacdo kale ee sameysay fanaanada isku sheega ee Fartoon Balbalaarka markii tiraahday Xasan Top ayaa surwaal ii geliyay, waxay noqotay dhacdooyinkii loogu hadal haynta badnaa ee sanadka sii dhammaanaya ee 2019. Waxaa kala jiray naag iska soo dhigtay nin oo ku soo xiratay ka sameystay geedo xubinta taranka ee xeena u galmoon jirtay gabdhaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Gabadhan markii ugu dambeysay waa la soo qabtay xabsi, ayaan la dhigay dadka qaar ayaa sheegay in dhimarka loogu jiro. Waxaa kaloo jiray dhacdo kale oo nin dalka Mareykanka ku dilay xaaskiisa, waana dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee dhacay sanadka 2019. Intaan kuma soo koobi karno dhacdooyinkii dhacay ee 2019 ee hadda sii dhammaanaya, barnaamij gooni ayaan ku soo qaadan doonaa dhacdooyinkii la yaabka badnaa ee dhacay 2019. Fadlan waxaa si sharaf leh idan ka codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, ganbaleelkana aad furtaan, muuqaalkana aad like saartaan. Waxaa idinka tagaya sidaas iyo nabadgelyo iyo barnaamijyo kale oo xiiso leh.